wadabka xiga wuxuu yahay oo ay ka hadleen mareexaan bay u gafeen rabilka la yiraahdo mareexaan oo hadda madaxweynaha soomaaliya uu kheerahan ka soo jeedo laakiin madaxweynuhu waa madaxweyne qaran madaxweyne soomaaliyeed weeye madaxweyne qaran weeye madaxweynaha soomaaliya ummadda soomaaliyeed oo dhan taageerada ka haysta weeye waxaan leeyahay marka qabiilka marka tay u geysteen qabiilow qabiilka annaga ka raali gelineyn hadalkii ay yiraahdeen nooc kasta ha ahaado waxaanu ka bixinaynaa boqol halaad oo geel ah oo dhogar abaan ka bixinayna tolow marka annagaa xaalkii iyo gafkii iyo khaladkii laydinka galay waxa ku dariiqeedii annagaa bixinay raalli ku ahaada ku qanaca haddii ilaahay kuu run yahay tolow intaas baanu idinkaga raali gelinayna qodobo fara badan bay ka hadleen qodobka xigaa wuxuu yahay reer bari bay ka hadleen reer bari bay ka hadleen oo waxay uga hadleen reer bari reer bari waxay yidhahdeen waa indafish oo reer bari haddii ilaahay kuu run yahay waxay tageen meesha la yidhaahdo gedo iyo haddii ilaahay waxa qur-aan madaxweyne taagan farmaajiya taageeray horta waxaan u sheegayaa anagu horta haddaanu dowladda soomaaliya taageeray waa dowladda soomaaliya meel kasta ha joogto ama gede ha joogto ama muqdisho ha joogto ama gobollada kale ha joogtay dowladda soomaaliya waa taageereyna wax kale oo aanu haysano oo maanta aanu dhaafsanaynana maba jirtoba cid kale oo aanu dhaafsanayno oo maanta haddii ilaahay kon maslaxad soomaaliyeed ama mas-uuliyad lagu aamini karo oo aan dowladda hadda jirtay madaxweynaha maxamed cabdullahi farmaajo uu ka yahay aan ahayn ma lahayno taageerada marka aanu taageereyna anagu qarannimo soomaaliyeed baanu taageeray xitaa maxamed cabdullahi taageer maxamed cabdullahi farmaajo qabadkiisaan ku taageeray kuma taageerin shaqsi ahaan iyo qabiil ahaanidatoon uma taageerin taa marka anagu taa kee jawaabayna idinku waxaad taageeraysen haddii aad gacanta siinaysen meesha la yidhaahdo oo aad taageero u muujinaysen ama maamulka puntland u muujinaya nimanka la yidhaahdo jooga kismaayo oo maamulka jubbaland axmed madoobe u madaxda kaya waxaan marka idiin sheegaya marka horta hiilka axmed madoobe aad garabka aad ugu hilinaysaaniin waxa idinka baahnaa horta kuwa hartida hoos hadii loo dhaadhaco qabiilka idinkaa keenaya harti kuwa ah oo dhulbahante oo hadii ilaahay ku run yahay iyo warsangeli oo suwarag tukarag waxa ku dhahay ilaahay ciidanka soomaaliland fadhiyaaniin xoogana lagu haysto shalayna idinku aad bixiseen haddii horta hiilka axmed madoobe uu daacad idinka yahay kuwaas horta u hiilin lahayd iyagaana xaq idinku leh waxaan kula aan oo derisna idinla ah haddii ilaahay ku run haddii qola la yidhaahdona xigta ahaan iyaga idin xiga oo kaa horta hiilkood uu daacad idinka yahay iyagaa u hiilin lahayd middeeda tan labaad oo aad ugaadeer ugu hiilinaysaan ugaadeer hiil maalin buu idinka baahnaa maalintii aad dikadda boosaasood iyo airborka boosaasood aad ka rarayseen ugaadeen culimadooda iyo waxgaradkooda ka rarayseen oo t b l f aad u gudbinayseen maalintaasi hiil idinka baahnaayo maantay oo laba maamul ay leeyihiin laba maamul ay leeyihiin hiilka aad u qabanaysaaniin waa u hilinayna waa wax kale weeye taasna haddii ilaahay ku runyahay dee waxa ka jawaabaya ummadda soomaaliyeed oo idin og waxaa tan puntland aad ka samayseen og tan haddeer aad ka wadaaniin galmudugna hadda ee jubbaland iyagaa ka jawaabaya axmed madoobe marka mid baan u sheegay axmed madoobe waxaan leeyahay axmed madoobo nimanka garowga joogaahi waxba idin qabin maayaan wax alla waxay idin qabanayaan ma jirto yay kula goyn nimanka garabka ku ah garabka waxa ku ah anaa kuu sheegaya garabka cantaada midig waxa ah mareexaan oo waxa ah shiikhaal oo waxa ah waxa kula ah habargidir oo waxa ah abgaal oo waxa ah harti oo inta deriska adiga kula ah ama jubbaland aad xakunto oo gaal jecel leh oo haddii ilaahay ku run yahay intaasoo qabiil aana soo tirin karin leh baa horta garab haddii ilahay aad uga baahan tahay iyagaa hiil kuu hiilin kara waxna ku tarin kara waxna ku yeelin kara nimanka garowga jooga waxba kuu qaban maayaan yay been kuu sheegay taasna intaasaan ku leeyahay waxaan leeyahay middeeda labaad axmedow waxaan kula aan niman wax fiirin waa fil hoose waxaan kuu sheegayaa ood kaa dheerina kuma dhaxan tirto yay kula goyn dhantaad aqoonso intaa halkaa baan ku joojinaya taa halkaas ku joojinaya waxaan usoo noqonayaa nimanka garowga ka hadlaya maalin walba ka hadlaya oo reer bari caaya horta suqaada waxay tirahdaa ay waxa wey ciirtaada dhame waa ciidaada yaqaan ninku hadduu waxa la yihi ama kale waa jirta waxa la yihi ninkii reerkaaga cuna baa reeqadeeda jooga waa maahmaha jirta been ma ah ninkii reerkaaga cuna baa reeqadeeda jooga waxaan kula garowe iyo gaalkacan iyo qaxdo iyo intaa waxaan kula boosaaso wixii ka baxsanba waxa ay ku nool yihiin oo mushahar ama ciidan halaga siiyo ama shaqaale wasaaradda kaleeta ha qaateen ama guryo ha lagu dhisto ama madaxweyne ha cuno ama wasiir ha cuno lacagta boosaaso laga qaado cashuurta shacabka reer bariga ah oo nafiis aad ku sheegaysaane lacagta laga qaado baad horta cuntaanin oo aad ku nooshihiin oo feeruu idinku weynaadeen oo aad nagu caayaysaane waa iyada ceebtana ceebta iyo cayida iyo aflagaadana waxaa noo geystay xoolaha iyaga baa noo geystay
تاسنا وحن ليه يا وانت تاس وحن كجا يضن الجوابته وحن كسوية خير بري ما كسوية وضع بكحية كاليطو دي كده داو قبان إيسانين وعيدو خطر إيسان إذا داو خطر إيسانين لبي لباتا سري بدلان ديسان تهي لبي لباتا سري ما أنت وحي تاغن تهي دي كده بوسا سدوني هي رقاين كسو حيران ويان إن عيد دي تحفار دي عيد دلغاقا ساري لها إلا وايو ودوني جاري رقا كسو حيران ويان oo labada doon saddexda doonyood loo kala saaro meeladii loo kala saaro goorta mid laga dajiyo mid kale to laga gasho maalintaas baa horta waxa kula wax qabadkiina taasaa ugu dambeysay taasaa wax qabad laantii taasaa ugu dambeysay waxaan ku dhahay Puntland dibaacida isir bararka maanta ka taagan iyo shilin xumada iyo shilin xumada iyo suuqa iyo hadii la ku suuq xumada isir bararka iyo dibaacida iyo dhaca iyo burburka iyo wax dibaacida ka taagan Puntland waxaan quraan umada Soomaaliyeed waa idin ogtahay waana idin aragtay anaguna waa idin ognahay wax qabad la'aanna halkaas ka taagantay marka nima waxa ma qaban karin gurigii mas'uuliyaddu loo dhiiban xalleeyay dadkii deegaanka u xigeena aan waxba u tarin cid kaleeto inuu yiraahdo balag u loo yiraahdo waxbaan u qabanayaa waxaan u arkaa waa aqal xumo iyo doqonnimo bay u tahay waxaan markaa idin sheegayaa Soomaali waxaan u maleynayaa inta badan 190 inay garaacsatay oo aqal qabto maanta waxa dan u ahna inay ogtahay waxa aan dan u ahayn inay ogtahay waxaan idin sheegayaa marka halka uu uga noqonayo nimanka la yiraahdo hawiye oo xamar hadii Ilaahay ku rooyahay la rabo xamar waxaan quraan maanta waa bay ahaan jirtay qolka waxa lagu kareysan jiray $10 maantana waxa lagu doonay waxa lagu kareysaa $1000 baa lagu kareysaa soomba waxa ku mar ba xafadaha aan idina joogi jiray xafadaha idina joogay jiray maanta xamar waa buuxda 5 milyan umad ah baa joogta dhaqaalo cid ka soo maraya guriyaha dhisan wadooyinka laamiyada nimcada maanta aad ku sugan tihiin 30 kii sar qofku sidee raba dhibaatada dhacda horta wax laga faa'iida waa aragnimo iyo hadii Ilaahay ku roonayay maxaynu dhibtii maxaynu ka faa'iiday baa laga faa'iida waxa maanta waa aragnimo waa leedihiin in maanta waxa ku dhacay niman garoobay joogaahi inay xamar intay dagaalka abuuraaneen la isku laayo oo xamada 5 milyan xamar joogtaahi garowga iyo gaalkacyo iyo qardho iyo boosas u soo qaxaaneen anigu waxaan u maleeyaa inaan qaadanaysaani aqal xumada ma aaminsan mana wax dhici karana ma ah waxaan idin leeyahay reer xamarow ma Soomaaliyeey hadalka qabiilka in la sheegana qabiil in la magacaabana aniga ceeb bay ilaahay laakiin kuwa aan u jawaabayo baa ay u kalifay iyaga ay u kalifay oo waxay yiraahdeen qabiilka hebel iyo hebelkay xamar marka maanta barwaaqay ku jirtaa barwaaqo iyo dawlad bay haysataa amni bay haysataa dhaqaale haysataa haddii Ilaahay ku nimcaalo waxa wax qoran ummad baa ka buuxda yaan been laydin sheegay yaana gurigii ninkii gurigiisa lagu baahina waa doqon ninkii gurigiisa lagu baa oo dab lagu shidaayo waa doqon afarta nin oo meelaha ka qeylqeylinaya xamar dhexdeena ku jireena shacab oo idinka iska qaban kara dawladdu aan la gaarin idinka iska qaban kara iska qabta waxa Soomaali amni wax uga fiican iyo isku xiraansho iyo midnimo iyo wada shaqayn iyo dawlad qaran aynu samaysano wax noo dhaama ma jiraanin qabiil waa soo ogaanay annaga Puntland baan jooga qabiil waxa ku dhahay wax tarayo 22 sano baan maamul lahayn maanta waxa ku dhahay dikadii aanu lahayn oo boosaasood doon kaliya nagu soo xirata awalna konta dowlad baa ku soo xiran jiray iyo maraakiib baa ku soo xiran jirtay burbur hadduu wax tarayo xamar reer xamar waa taqaanay dibaatadii waxa wiilalayda kaga dhintay waxa dhul ku burburay waxa hanti ku burburtay waxa mustaqbal ku sheegay waxa maanta hadii ila ka dayac inuu soo maray kulligii ma ogtiin maanta taa haysataaniina waa ogtiin waxa yaan been laydin sheegin khayr badan baan idin rajaynaya nabadgelyaan idin rajaynaya midnimo Soomaaliyeed baan ummada Soomaaliyeed ugu baaqaya midnimo Soomaaliyeed iyo dawladooda ay qabsadaan qodobka kale oo yiraahdeen baan dib ugu noqonaya oo ay yiraahdeen dawlad ma jirto war dawlad waa jirta dawladda Soomaaliya waa jirta waa dawlad anaga taagarsan waan ogsoonahay waana ummada Soomaaliyeed dhan baana taageersan waana dawlad jirta dalkuna ma dawlad la ah ninkii yiraahda isagu wax qoraan dawlad ma jirto waa aad waa cadow Soomaaliyeed wey waana idin aragnaa inaad cadow tihiin cadow inaad tihiin waana idin ognahay cadow baad tihiin cid idinka yeelaysana ma jirto assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh